waa sheeko ay dhif iyo naadir tahay inay dhacdo ama ay ka dhex dhacdo magaalada Jigjiga ama ay sameeyaan dadka Soomaalidu. Samatar Maxamed Xuseen ayaanu kula kulmi doonaa mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Jigjiga, kana waraysan doonaa dhacdada la yaab kale uu sameeyay. magacaygu waa Samatar Maxamed Xuseen Basandiir. magacaas Basandiir wuxuu iga baxay horta kolleyda ninkii magacaas ka lahaa Baniskookiisii, dadkuna badanka social media ku xidhan yihiin arkay soo ma. marka ninkaas ay iga horreeyeen garanaysa. marka Baniskookiisii dadkii Basandiir bay bixiyeen. Samatar Maxamed Xuseen waa mid ka mid ah dhalinyarta ku nool magaalada Jigjiga ee iyagu mujaajilaysta ama caanka ka ah aaladda loo yaqaano TikTok. Samatar waxa uu ku dhiiraday inuu isku ekeysiyo nin ajahaaniba oo isagu ku nool dalka dibadiisa oo mujaajilaysta caana ka ah weliba social media. waxa uu ka saaray madaxiisa qayb ka mid ah si uu ugu ekaado Basandiir. waxaanu wax ka weydiin doonaa sababaha ku kalifay inuu u ekaado Basandiir. horta wallaahi marka hore waxay iguma kalifin oo waayo de maxay hayday maanan usoo jeedinba social media ma garanaysa, laakiinse maxay hayday fikirka waxay igu dhaliyay inaan Basandiir iska dhigo. wiilan wax isku nahay, marna walaalkaya marna saaxiibkaya Abubakar Faysal Mahdi, Malik BK inuu ku magac dheer yahay. markaas maalinlan anaga qurigii iska dhex fadhina oo videos YouTube-ka iska daawana ayaa waxuu arkay Basandiir videogiisa. markaas anaa inta maan xiirna oo askari waxba iga soo xiirtay. markaa wuu fiirsaday rasin gaar oo Basandiir baad eegtay wuu yidhi iminka niyoon dee heesa raashin laga bixiyo laguma gaadho horumaray buu dadka maadaama ku badiyina la duuduubo. markaa maxay ahayday beddel oodo xusulaymo Basandiir baan iskuulkiisii fikirkana sagaas ka lahaa oo maxay ahayday isaa igu dhaliyay dee iminkana aad alxamdulillah inta rabay waan ka gaaray meel fiican ka maraya. markaan Basandiir bilaabay TikTok ayuu wuxuu marayay maxay ahayday 3,700 oo followers, iminkana wuxuu marayaa 13,000 ayuu sii ordayaa. markaas dee aad different ka ku jira arkaysiinba. marka hore layma aqoon oo dee in yar, laakiin dee waa lay garanayay, laakiin caadi mooda garanayay iminkana dee magaalada meeshan mara waa layla hadlaya aad. dee anigu horta maxay ahayday waxaan isku fiicanahay waxa jira mutaajilo ayo dhaqankii waxaan lahay dadka ka qosliyay ma garanaysa. marka taalantakayga waa qosk dadka ka qosliyay weyn ka qasab weyn dadka ka qosliyaaba. ilaa hadda wax gabadha oo dee niga soo dalbatay ama idil baan isku ekeysiinay ama astrotiri ma jirto. aday xataa jirta dee anaana rabin meela duubo sababta ah dee isku dhaqan ma nihin ba dadkan duubaya ayo soomaali baan nahay. dee nolomo gabdhihinna looma ogola inay social media dhexdeeda isku qaqaabiyaan ama maxayday dee wax ku sameeyaan. badankood artay Basandiir wax sameeyaa dhaqan dee aan ka yar baxsan dee. markaas anaan rabin ba wiilashaa dhaama dee annagoo isku yarakaysiina waxa maadaama tahay mutaajilo oo in lagu qasan rabo marka uma sii baahna waxtaas. marka wiilila ma ka dhiganna wallaahi xagga waalidka wax dhibaata kalama kulmin oo dee mayna igu qabsan ba. iyagoo alxamdulillah way leeyihiin baa dadka mashquusheen dhalinyarta iyo waxay ku jireen oo waxaan kaga mashquusheen waa alxamdulillah way leeyihiin kaa way nagu taageersan yihiin. may wallahi horta ilaa cimrigeyga may haddayna cimrigeyga isku sii wadada gabadh soo doonna sama jirtada. marka waxaan rabaa insha allah muddo kooban iminka waxaan marayaa 13 insha allah haddaa kotakun ku gaadho inaf igu filan tahay. horta markay laaf iga soo horbaxaan waxay igu yeedhaan baso jigjiga umay gu dhahan anna gacanta ma taagaban dhaafaan. markaa weli wax dhibaataa kalama kulminba ammaan muyan. may wallahi Basandiir bixi kuma xirnayn ma daawan jirin fiidiyogii u horreeyeen aragnay uma soo duubnayba. maantaan duubinay fiidiyoga fikrada nagu dhalatay maantaaba Basandiir noogu horreysayba kaas hore maan daawan jirin. way jiraan dhalinyar badan oo ila soo xidhiidhay oo xataa isku ekeysiisay markaa anigu isku ekeysiiyey oo isku soo ekeysiiyey iyaguna tijeegaata maaha xataa Soomaaliland oo laisaga soo ekeysiiyey oo lagu daday meelo badan gaw jira dhalinyaro badan oo sano kale sameynaysa. taga uma baahna inaad daba galo waayo waa nin African weyn wuxuu joogaa wali meelahan Uganda iyo meelahaas dee markaas maalna si daba galinba. laakiin ninka turjuma ayaan rabaa insha allah inaan dee la xiriiro oo haday dee suurto gasho ninkaas rabaa inaan la xiriiro Farxan Dar Cali dhaado soo turjumada ee Basandiir. haa wana jinna waa fikir ka gaateen aan imika doonna inaan hirgelinaba Basandiir maadaama da magaciisi qaadanay inaan codkina la wareegno oo maxay ahayday dee aan anagu soo tirshino insha allah waan rajaynaa. horta dadka waaweyn dee agekee naga weyn ah way yaabaan wiilkan dhalinyarta ee badaarta le muxuu ahaa bay dhahaan maadaama in iyagu saa usii garinay social media ina daadaawan inta garanaysana social media ku xidhanna ma qoslaan alaba Basandiirkii jigjigan bay u dhahaan bes. laakiin dadka kale waaweyn baa marar waxay dhahaan war maxaa walaalsan kuu kalifinaad xiirati
waxaan ku dhaamalaan ka bariisista waan sii dhaafaan bas may mar ciyaalka yarna inaga dab jeedaan ma doonno oo ay deen waxa jira dee waxyaabaha la iska dabdayan oo kale imika tan oo kale dad waxay arkaan dhaqan xumo oo dee.